hooyadan oo ku nool xaafadda barakacayaasha ee magaalada Hargeysa isla markaasina haysatay ilmo ay ka xidhan yihiin kaadida iyo sidoo kale saxarada ilmaha yar xaaladiisana kaliya ta wax lagaga qaban karo waddanka Turkiga ayaa loo helay fiisa Turkiya waxa aanay haba yaraatay haysan lacagta iskaga bixin lahayd tigidka ay ku tagi lahaayeen waddanka Turkiga halkaasii oo ilmahan xaaladiisa caafimaad wax lagaga qaban karo waxana gurigeeda ku booqday Amaal Cabdi Xasan iyadoona bulshada ugu baaqday in la soo caawiyo maanta waxaan soo booqanay wiilkan yar iyo hooyadii oo xaaladda aad arkaysiin ku nool oo maxaan kula ilaa rabadaantii hore safaaradda Turkiga aanu ku daba jirnay sidii aanu fiisada ilmaha yar dhakhtar loogu qaadi lahaa alxamdulillaah hadda waan ku soo guuleysanay fiisadii safaaradda taala laakiin ilmaha yar waxa wax lagu qaado oo maxaan ku raahdaa tigid loogu jaro hooyada iyo ilmaha yar iyo maxaan ku raahdaa wax kale oo maxaan ku raahdaa lagu soo dhaweeyay dhaqaale ma haystaan hooyadani waxay haysataa 4 caruur oo yar yar ilmahaana ugu yar meeshaas ay la degan tahay maxaan ku raahdaa aabaha iyo hooyadu midna waxba ma haystaan marka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay nala soo caawiyaan ilaahay baa wax caawiye oo waxay ku tari karaan ay nagu soo taraan hooyo kasta iyo aabo kasta oo daawanaya iyo muslimiinta daawanaysa bal waxaad ku fakartiin idinka meeshan oo kala degan ilmaha yar ee xanuunsanayo kalana haysta marka walaalayaal waxaan ka codsanaynaa inaad na soo caawisiin oo ilmaha yar ee hooyadii soo caawisiin insha Allah telefoon nambarka ay saad ku leedahay iyo account number ay dahabshiil ku leedahayna shaashadaan soo dhigi doonaa dankeeda hooyada wiilkan dhashay oo in muddo la dhibaataysnayd isla markaasina gargaarka sugeysa walaalaheeda muslimiinta ayaa codsatay in la soo caawiyo kaliya ta waxa haatan hooyadan ka dhimay lacagta ay ku iibsan lahayd tigidka ay ku tagayaan waddanka Turkiga oo ah waddanka kaliya ee xaaladiisa caafimaad waqti xaadirkan wax lagaga qaban karo waxayna u baahan tahay taakulo iyo sidoo kale caawimaad uga timaada walaalaheeda muslimiinta habeen mar ku jiray ayaa saxariye ka dhimay kaymo weydo dibray kadibna dhakhtarka ayaa da sawriyo wuxuu diray way qaleeno waxa dhama dhicirada gudaha ayaa kala xiran dabadu way furantay laakiin dhicirada hoose gudaha ayaa kala xiran dana halkan bay u soo duwaysiyay u daa saxaradu marka waxa dhadeen intay ka badana dalka gudiisa oo gama qaban karnaan maxaa doonaysaa marka in loo qabto ilmaha doonayaa in dhakhtar dibadeed loo qaado wixii yacni qarshintay ka dhiman walaalaha muslimiinta ay ku soo caawiyaan iyo dawladdiiba waxana cid kasta oo soo caawinaysa ay ugu soo hagaagi karaan lambarada iyo sidoo kale akoonada hoos ku qoran